وعافية كسرنا عصوك ومسرعي عطيني يا برتا مستر زوصعك هنا يا أجل هذه ما إذا ما هدق انت راسك هاي وحشو فيها مبقى هنا يا كنا هنلوري يا راسك وحشو فيها هاي مستوى راسك هاي وحشو فيها هاي برتا هيتك بحي هل كان وبرتمها مقالة ذاك اسمايو وحي وضبنحات وطهي دمان اسكو سعودك ددوينها marka laga hadlayo nolosha habeenkii ka jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubaland waa mid aad u qurxoon ciidamada amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland waxa ay magaalada idil ay marka ka sameeyaan howlgalo inta badan iyagu muhiim u ah shacabiga Soomaaliyeed qaar kamid ah shacabiga Soomaaliyeed oo la hadlay raadiyaha ee TV-ga Shabelle waxa ay ka waramayaan xaaladda amni ee magaalada Kismaayo gaar ahaan xilliyada ay ganacsadaan dhaqdhaqaaqa kala duwan ee habeenkii iyo weliba dareenkooda ku aadan farxadda amni ee haystaan iyagoo la hadlay raadiyaha TV-ga Shabelle waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan waxa uu leeyahay waxa hadda dhex fadhina bartamaha magaalada Kismaayo xilli ee habeenimada fiidnimo wanaagsan aad ilaahay dhammaan ummadana daawanaysa bartamaha magaalada Kismaayo ama suuqi wadnii magaalada Imbertoria oo fadhina waa iska caawinaynaa saa u jeedaanbo soo waxaan u malaynaa security-ga joogo amnigii aad u fiicaya maasha allah xoogaa yar waxaa iska jira abaara iska jiro marka ilaahay waxaan ka baryaynaa roob inuu nasiiyo already roob kuu bilowday baa hadda fardweyne iyo dhulkaas iyo dhoble iyo roob ka daayo insha allah waan rajaynaynaa anagana inuu roobkaas mid lamid ah noo da'o soo arkaysaan magaaladu way iska furan tahay xilli dambe ku gaarnaa meeshaana ku caawinaa bisma الحمد لله إلهنا كم هذين أدمن كل سلام يا محمد إبراهيم كرامة يا كاميرمان كا مصر عملي يعني يا ورث حافظ أن أنا جم دقينا حي وحواي فان ولا كارحان إمبرتوريو مقاعد الشيخ معان إمام أمينو أيان إلا إيو عنكو جرنا لبي تمان كلا يكوف وحل دم بقى ما شاء الله مقال أمني قد أدبو في عين هاي نقدر كا مقاعدها إلى رك سو بحياة نفتين كا أرتنا لش كوف حاضر بحاضر أمني أفهمكم أمني هاي ستوك وحبو سمين كرام أنا والحمد لله أمن وان هاي سنة الأمن هان حافظت إنه سيدا لن يرتد يوار كسيو عويان مثل خل إله وحن كبرين رب رب كنا هذا وانوب الله ودوبل يكد أي ما شاء الله تحافظ دينا فانو لأد بوفي عنك هاي نبض واه السنة إله هي دبنا ما تسوق أنت دب وضن إله أنا يقبطه أنت سمع إله كبرينا الحمد لله الحمد لله مجالك اسمايو مجالك اسمايو الحمد لله حافظت ملك من أبو عويننا اسمايو أمير أمي ولا سنهاي runtii waxa waa magaalada Kismaayo nabad iyo amni aad u wanaagsan yahay marka wax dhibaato aan la kulmo ilaahay wuu tuma jirto horta oo salaamaya magacaygu waa Cali Maxamed oo ku nool magaalada Kismaayo gaar ahaan xaafad Faanoole waxa waa dayna tabeeg magaalada ka shaqaysta kamid ahay amniga magaalada aad u fiican yahay wax tuuga iyo wax dhibaato iyo aqal qabnimo aragno marka alxamdulillaah ilaa habeenka 10 saac ilaa 8 saac ku gaarnaa marka maasha Allah magaalada Kismaayo caasimada kumelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland waxa ay martisay doorashada kuraas xildhibaan oo aad u tiro badan ciidamada amaanka ayaa waxa ay gaashaan u noqdeen shacabiga magaalada Kismaayo iyagoo isgoysyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ka waday baaritaano iyo weliba in ay xaqiijiyaan amniga magaalada shacabiga ayaa waxa ay ku ganacsadaan si nabad ah waana arimaha marka laga hadlayo bulshada iyo weliba nolosha habeenkii ee magaalada Kismaayo waa mid aad u sareeya dhinaca amniga dhaqdhaqaaqa marka dadweynaha iyo weliba wixii la halmaala Maxamed Ibrahim Krama raadiyaha iyo TV-ga Shabelle magaalada Kismaayo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.